iyadoo dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay dadkii iyo dunyada. Ayaan arintaas waxaan ka wareysanay xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu walaac ka muujiyey kol haddii arrinta abaaraha ay sidaan ku sii socoto in ay saameyn ku yeelan doonto dad iyo dunyaba. Shariif Maxamed Cabdulla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagana soo doortay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan arrimaha abaaraha dalka ka jira. Mas-uuliyadda saaran dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka la midka ah waxaa weeye in qayladhaan ay sameeyaan shacabkana maxaan ku raahdaa intii yar waxa haysataa in la abaabulo wayna socotaa la warsado dad Soomaalida dadka Soomaalida dad muslim ah walaalo ah wiilba deeqsi ah wax isu quuro weeye meel kasta ay joogaan dalalka kaleeto oo xitaa dariskeeni ah badanaaba dowladuhu inay wax daboolaan maaha shacabka isku tiirsanaanta shacabka dhexdiisa ah Soomaalida aad bay ugu horeysaa waxay la tahay allabari roob doon abaabul gudaha oo maxaan ku raahdaa ummadda wax laga ururiyo iyo qeyla dhaan adduunka waxaa jira arrimahan oo kale macluul markay jirto waxaa waajib ku ah masalan ururadan UN-ka inay maxaan ku raahdaa u gurmadaan. Xildhibaanka ayaa muddada ugu wareysigana socday waxaan hor dhignay su'aal ahayd arrimaha qadiyadda la xiriirta maamulka Soomaaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta ay dhawaan ka furatay maamulka Soomaaliland waxa uuna ku warceliyey in wadahadal loo jiro iyo in maxaan ku raahdaa arrintaas loo kala aragti duwan yahay. Xildhibaanadu wixii xukuumadda ay soo dharan dhariso ayay maxaan ku raahdaa ama ogolaadaan ama ay diidaan waa howl xukuumaddu ay leedahay welina xukuumaddii ma dhismin. Laakiin markaan soo koobo waxa weeye aan weliba aan ka faa'iidaysto aan ka dheehdo khudbaddii madaxweynaha waxa weeyaan waa un wada hadal waxa weeye in la wada hadlo wixii marka gocasho oo jira laga wada hadlo. Dabcan markii xukuumaddan dhisanto Soomaaliland ay doorasho ka dhacdo oo xukuumad kale dhisanto ayaan filayaa wixii maxaan ku raahdaa wadahadalka in la sii ambaqaadi doono. Hadda xilli ma filayo munaasib ah in arrintaas la gudagalo maxaa yeelay xaggaasna waxaa la filayaa maamul hor leh inuu ka dhismo. Waa gartay xildhibaan Shariif, markaa ka fiirinayno arrimaha weli qadiyadda Soomaaliland, kol hore dhowr jeeraa wadahadal la galay, wadahadalladaasna wax natiijo ma ka soo bixin, maxaa u sababaa isleedaa kaal xildhibaan ahaan? Maya natiijooyin waxaa dhici kartaa haddii dadka caadiga aysan u muuqanin natiijooyin way jiri karaan. Dal midaysanaa oo qeyb dagaal ahli ah uu ka dhacdhacay oo qeyb ka mid ah goosatay inay keligeed istaagto dariiqii normaalka ahaa oo loo soo marhayay weliyada duruufta aanay saamaxin. Marka maamulka halkan jooga oo jamhuuriyaddu waxay hawshoodu waxay tahay inay ilaaliyaan midnimada awoodna uma laha hadda inay ku takrifaan. Dhowaan ayaa waxaa kulan wada qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Qeere iyo guddiga abaaraha, waxayna inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan sida loogu gudmi lahaa dadka abaaraha ee saameynta ku yeelatay. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga ee Star TV, magaalada Muqdisho.